حشم فريم بودريا حلكا اسكعسر دا اسكعسرين مدفع اسكو فوقيغاغبا سدا waxa weeye sabcadaad u soo noqoto oo la dhaho heliyay baa dhintay Buntland iyo xamar iyo meesha ku rooyso waxa kama jiraan Soomaali kala barkeedu waa Buntland weeye Soomaali midnimadeedu waa Buntland hadii xamar laga diido in midnimadii laga ilaasho anaga midnimo ilaalin mayno wayna hawasto dad laga cabsado iyo dad laga boqo oo way yihiin waa ciidan cadow la soo dagaalan waa ciidan gacmaha iyo afka dhig ku leh waa nin wajigii diirmay waxa weeye sabcadiisu gubatay waxa weeye wajigii biyo ka dhamaadeen madaxii waxa weeye cadaaday inaad arintaas waa shay waan la soconay waxaan arkaa khalad baan arkaa horta marka ugu horeysa ciidanka Buntland dad laga cabsado iyo dad laga boqo oo way yihiin waa ciidan cadow la soo dagaalan waa ciidan gacmaha iyo afka dhig ku leh nin kasta oo waxa weeye gurigiisa la haysto ama nin kasta waxa weeye afad gees laga joogaan uu ka baqaya horta ciidanka shalay waa la mishibay hawada lagu mishibay taasna waa in go'aan dawladda Buntland ka qaadataa oo ay shirka ay tagayso iyo meesha ay tagayso waa inay go'aan ka qaadataa oo ay wax ka baaran degtaa taas waa taas qodobkii labaad waxa weeye Xashim Maxamed wuxuu ku tala galay inaan shirkan uusan mirakad wax miradhaa u soo bixin inuu fashilmo sida uu arintiisa ay u ahayno waa ugu hargashay haddana rajo badan lagama qabo Xashim Maxamed waa 70 jir weeye maanta Soomaali inuu hogaamiyo oo wadada saxan ku hogaamiyo ay tahay laakiin wuxuu ka doortay waa 70 jir ka doortay inuu Soomaali halaago Soomaali waxa weeye kala qoqobo Soomaali qabiil iyo mataqaana qabiilada u kala saaro waa nin wajigii diirmay waxa weeye sabcadiisu gubatay waxa weeye wajigii biyo ka dhamaadeen madaxii waxa weeye cadaaday nin waxa weeye ku talagalay inuu wax xumaantan sameeyo waa nin madaxweyne laba jeer madaxweyne noqday haddana maanta sida u dhaqmayo sidii waxa weeye wiil TikToker ama wiil ciyaar suuqa u dhaqmaya Xashim Fareen Bowdriya xilka iskacasir da iskacasirina madfac isku dhufo gabigaagaba sida waxa weeye sabcadaad u soo noqoto oo la dhaho heliyay baa dhintay taasaan kala yahay Said Abdullah Abdullah Said Abdullah waxa la horta maalin walba iid maaha 2022 markaad xamar tagtay darbabaadka oo farmaajo xilka ayo farmaajo nin hogaamiya oo madaxweynaha oo Soomaali sharafteeda raadinayo ahaa maanta Soomaali noqon shaqada waxa dhigatay baa maanta waxa weeye baa duwanaysa oo dhitadaada waa cunaysa Buntland ayada maanta u baahan dawladnimo u baahan Buntland ayada maanta hogaamin u baahan maaha Buntland in waxa weeye laga cararo xamar oo wax ka jira oo qashinka banaanka yaalo in aad ku orodid Buntland ayada maanta laba boqol leh 1500 kilomitir isku bay Buntland ku fadhidaa intaas ilaasho ayada giftara ayada laba dekedood leh ayada waxa weeye laba boqol leh ayada waxa weeye maanta giftara oo waxa weeye Soomaali ay isku timid marka waxa leeyahay ayada maamul Buntland iyo xamar iyo meesha ku rooyso waxa kama jiraan Soomaali kala barkeedu waa Buntland weeye Soomaali midnimadeedu waa Buntland hadii xamar laga diido in midnimadii laga ilaasho anaga midnimo ilaalin mayno wayna hawasto